marka hore ilaahay baa mahadleh wax kastoo yimaadaana waxay ku yimaadaan bimashiyati illaah qadarka ilaahay in abaarta iyo xilliga jiraa waa wax ilaahay qadaray oo qadarka ilaahay ku yimi waxaase la rabaa in shacabka iyo xukuumadda reer Soomaaliland mid waliba roolkii uu lahaa qaato ee shacabka waxa la gudboon oo roolkiisu yahay maadaama inahay dad muslimiina dal islaama oo dadkiisuna muslim yahay inuu marka hore wixii qadar ahee yimaada ilaahay subxana wa tacaala ugu samiro marlabaadka ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi in allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim nimcaday alla siiyo qoom ilaahay kama bedelo ilaa ay iyagu iska bedelaan shacabka waxaan leeyahay marka hore allaha loo noqdo ilaahay ha la baryo naxariista alle aan weydiisano isaga ayaynu ka kaftoomi karaa baryada biniaadmin baryada biniaadan shacabka markaan intaa ku dhaafo xukuumadda markaan u gudbo waxaa jira waqti adag oo sixir barar iyo abaar iyo biyo la-aan iyo baahi aan xoolihii waxba laga iibsanina tasarufkii yaraaday shacabkii iyo dalkii isugu darmay intan oo kale markay timaado marka koowaad xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay waxyaabo fara badan waxaa kow ka ah amniga iyo nolosha ummadda ku noolaanayso waxaa ku laba ah inay ilaaliso kor u kaca miciishadda waxaa kaloo ku waajiba inay ilaaliso hoos u dhaca dhaqaalaha dalkaas waxaa kaloo ku waajiba inay ilaaliso kor u kaca sarifka waxa sarifka iyo tasarufaadka wax u kala soconayaan oo waxyaabaha waajibka xukuumadda loogu leeyahay maanta waxaynu ognahay xukuumaddii mas-uuliyaddaasi saarayd ee shacabka u adeegi lahayd ee ilaalin lahayd nolosha ummadda iyo waxa ay dadku ku nool yihiin iyo maanta sidii ay ula halgami lahaayeen xaaladda adag ee lagu jiro xukuumaddeenni maanta ma aragno hadday wasiirkii ganacsiga tahay iyo hadday wasiirkii biyaha tahay iyo hadday wasiirkii xanaanada xoolaha tahay iyo hadday wasiirkii dhaqaalaha tahay intaba cid u faydan oo ka hadlaysa oo xil iska saaraysa oo ay damqaysa dhibaatada shacabka iyo ummadda haysataa waxaan arkaynaa inaanay jirin oo aynaan marnaba arag wasiirkii biyaha oo biyo la-aanta iyo ummadda haraadka u jalanaysa iyo mawaashiga kala lumay ee marna geediga ku jira marna biyo la-aanta la meeraysanaya ee maanta markaa tagto ceelashii iyo riigagii matalan gobolka togdheer oo kale aad ugu tegayso kayuugii bilaabmay ee xooluhu saaka galeen gobolka ugu dhacayo halka ay booyadihii meelaha fog ka dhaaminayay ee shacabka intaan ceelka soo gaarin u dhaamin lahaydna ay taagan yihiin oo labalabaabay ku dhaxayaan wuxuu ka shaqayn lahaa wasiirka biyuhu sidii uu u duldhigi lahaa ceel walba qalabkiisa wuxuu ka shaqayn lahaa sidii u ogaan lahaa ummadda biyaha cabtay biyuhu gaadheen iyo meelaha ay u kala daran yihiin waxaa ku xiga wasiirka ganacsiga waxaan ka warhaynaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa maciishaddii kor u sii kacayso inay wax kasta qaaligaroobayaan in baskii lagu raaci jiray 2,000 marayo in caagadiisi yaree saliidda ahayd ee 5 dollar iyo 6 dollar ahayd dhowr iyo 10,000 marayso dhowr iyo 10 dollar marayso in shay kastaa laban laabmay baan arkaynaa cid isweydiinaysa oo ka fikiraysa oo ka damqanaysa xukuumaddeennii dhibtiiyo shacabka haysataa ma jirto runtii ma aha innaga lafteennu inaynu boogta meel aan lahayn ka daweyno soomaalidu waxay ku maamaadaa xanuunka fardaha gala haddii dameeraha laga gugo waxba maynaa qaban runtii dhibtu halkay taallaa
ee maanta la doonayo inay dadka wax u qabtaan ee shacabka wax awooddeeda ay kari karto qabato waa xukuumadda. Anigu ka xildhibaan ahaan, magacaygu waa Xuseen Aadan Cabdi, waxaa laga soo doortay gobolka Daadmareed, gobolka Togdheer ee waxaan maray weekend soo dhaafnay gobolka Daadmareed ilaa gobolka Togdheer. Runtii dheydheyn fara badan baan soo sameeyey. Xaaladda dadka ku nool waa xaalad adag. Biyo la'aanta haysata iyo baahida gaajo ee aanay dad iyo xoolo toona awood u hayn inay gaajaysan yihiin way culus tahay, waanay adag tahay. Waxaa quraan qaban karaa waxa weeye inaan u hadlo oon xukuumadda gaadhsiiyo duruufaha iyo dhibta ay dadkaasi ku nool yihiin. Ee ka baarlamaan ahaan, annagu waxaan gacanta ku hayno oo aan fulin karnaa, aan ahayn hadal aan u hadalo marka shacabka dhibaataysan la eego ma jiro. Saa daraaddeed waxaan leenahay oo cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinaynaa xukuumaddu inay dadkeeda ilaashato, in wasiiradii hawshan lahaa shaqadooda qabsadaan. Ee waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, markaan run isu sheegno, wasiirada shaqada u diratay kugu xeerani waa wasiiradii dowladdii udub ee dowladdan imika jirta, xukuumaddan imika jirta ku saddexayd, maqaashiyo geelaba kala quusatay, ayadoo adiguna wax u diratay. Waxaad tidhi xanaanada xoolaha wasiir baan u magacaabo ku filan. Waxaad tidhi wasiirkii Cali Mareexaan biyahaan u diray. Dhammaan wasiirada aad shaqada u diratay waa kuwii udub la seexday. Madaxweynaha kula seexane shacabka dayaca iyo dhibta haysata waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah in si toosa looga howlgalo oo shacabkaas dhibtooda lala dareemo oo wasiir walba shaqadiisa qabsado. Ee waxaynu ka warhaynaa sicir bararka iyo dhibta jirta ee maanta taagani inay ka qaban karto xukuumaddu wax badan hadday u hagaajiso. Ee waxaynu ka warhaynaa sicir bararka iyo dhibta jirta ee maanta taagani inay ka qaban karto xukuumaddu wax badan hadday u hagaar baxdo oo sidee wax u qabato. Waxay ka qaban kartaa maalin kasta shacabka waxa lagu kordhiyaa cashuur iyadoo duruufahan aynu joognay, ay duruufahan hadda ku jirnaa aynu ognahay inuu ka warhayno. Halkay kaga kordhin lahayd cashuurta xukuumaddu waxay ahayd maanta oo duruuf adag lagu jiro, macaashadii laga yaaba inay kacday oo raashinkii dibadda ka qeylgaroobay. Si shacabkan maanta ay dhibta uga furato xukuumaddu oo uga khafiifiso, cashuurta in wax laga dhimaabay ahayd. Ee dadka ganacsatayn la isugu yeedho lagala hadlaabay ahayd. Kabadbadis baa ku jira ganacsatada lafteeda. In kuurgal fara badan bay rabtaa. Meeshii ay ku jirto kabadbadsi iyo kordhinta faraha badan leh, tii ka qaban lahayd ee awoodda u lahayd, ee sharcigu siiyey, ee u xil saarayd, ee loo doortay waa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leenahay hawl badan baa idin taalla. Shacabka la gurmada wax badan qabta, wasiiradu shaqadooda qabsadaan. Haddaan ku soo dhowaado ee gebagabada hadalkayga, waxaan ka warhaynaa waxyaabaha korkaca keenay imika ugu daran ee dadku aanay awoodi karin waxaa ka mid ah shidaalka. Shidaalku waa wax qudhee saamaynta ku leh maanta nolosha dadku ku sugan yahay iyo waxaan isbedelay. Marka raashinka laga yimaado waxaa ku labaabay shidaalka. Shidaalku ee foostadii naaftada ahayd ee maraysay waqti kooban oo imika aynu bil ka joogno, toddobaadka doora mashiin toddobaadka doora maraysay, maanta waxay maraysaa 175 bay saaka maraysaa. Boqolkiiba boqol way dhaaftay. Meesha dhibtu ka taagantay waxa weeye, haddaan shacabka u iftiimino, waqtiyo fara badan oo hadda ka horreeya shidaalku uu joogo waa la iibinayay, shirkadu way shaqaynayay. Ee waxaan rasmi idinla wadaagayaa dhibtu meeshay taallee shidaalka dalka yimaada. Waxaa jiray meelo muhiima oo laga soo qaato shidaalka oo aan shidaalkoodu qaali ahayn. Ee xukuumaddeenu waxay ku qasabtay shirkad shidaalkeedu qaali yahay oo weliba lama leeb ku dhow yahay in ay ku garacdo shirkadihii kale, oo weliba intay shirkadu xukuumaddu meeshii soo geliso ay tiraahdo iyada loodba fadhiisan ee maamulaysa.
waa shirkada taraafigula la yidhaahdo. Shirkadaas waa runtaa. Markay dalka soo gashay gacanta soo gelisay haamaha berbera ee ay ka mid noqotay ganacsatadii Soomaaliland waxay laba laabtay shidaalkii. Markii shirkadii kala hoos mareen, xukuumaddu waxay ku qasabtay shidaalka in iyadana laga qaato lagala mid diga suuqay ku siir suuq waxa ku yimineysa. In halkaa markeenu eegno ma xukuumadda ayaa qayb ka ah xirbarka iyo dhibta mise iskeed bay u kacdo shacabka kiciyay. Waxaan leeyahay xukuumaddu qayb ka tahay dalka ha ka qabato shirkada la yiraahdo Tarafagura. Waxa ka qabato waxa ka qabato dhammaan shacabka waxaan u sheegaynaa dhibtu inay number 1 ka tahay shirkadaas sababtoo ah sixirka ay ku kordhisay iyadu isagoo shaalku caadi ah $30 ama $4 ka dhaxaysa baahay deedna lagu qasbay shacabka ganacsadaha halka ay joogto in loogu tago oo lagala mid digo. Waxaan leenahay madaxweyne maanta dalku gurmad buu u baahan yahay, dadku gurmad buu u baahan yahay. Meel kasta oo wax laga qaban karo xaq baad u leedahay inaad ka qabato. Adiga ayaa awood u leh, adiga ayaa dal qaranka lagu doortay, adaa mas-uulka. Waxaan leenahay madaxweyne hawlahaas oo dhami waa hawlo xukuumadda u yaala. Sida ku qoran dastuurkeena waxaa jira xilligu shaqeeyay xilli fasax galo. Goluhu wuxuu ku jiray imika kalfadhigii labaad baa dhammaaday, hadda waxaa la geliyay kalfadhigii saddexaad. Golusa runtaa xilligii uu fasaxa geli lahaa waxaabuu dhaafay 10 casho 4 bishay kaga ekayd, maantana bishu waa 16 11 casho dhaafay, shalay bay ahayd 10 casho dhaafay. Goluhu xilligiisii uu fasaxa geli lahaa runtii goluhu haddii la fasaxo iyo hadduu joogo iyo hadduu shaqeeyaba baahida maanta shacabka haysataa inay ka hadlaan oo goluhu ka hadlo oo waxa jira dadka xukuumadda uu xusheego xaq buu leeyahay waxa loo doortay. Golahana waa lagaga hadlay arrintan abaaraha ay jirta yoom dhan bay qaadatay oo goluhu wax kale aanu ka hadlaynin ee uu ka hadlayuun abaaraha iyo duruufaha dalka jira. Maantana fasaxiisan uu goluhu galay sida runtaa waxaa fasaxiisii sax ahaa, weliba uu dhaafay 10 casho. Wax la gudiyey iyo wax lagu khaldamay midna ma jiree, dee golusiisi caadiga u fasaxa u galay dhibaatana ma jirin. Waxa kaloo ina jirta xildhibaan mudanayaasha maanta yidhi waxaanu soo jeedin lahayn shacabku soo jeedin lahayn inay berita mudaharaadaan yimaadaan golaha hortiisa. Waxaan leeyahay golaha dee waxaynu ku haynay hadal unbuu ahaa iyo shaqo golaha oo wax qule gool inuu qabsado golu fulin mu hayne halkaa xildhibaanada walaaladay. Waxaan leeyahay shacabku hadday meel istaageen madaxtooyada hay soo taagan meesha wax ku xidhan waa madaxtooyadii. Saas sheegtay wasiirku maalintii uu golaha hor yimi biyaha waxa uu sheegay in ay fulisay xukuumaddu in ka badan 500 oo ceel, in haddana ay process ku jiraan ceelal aad u fara badan. Anigu waxaan xogaal ka ahay baan sheegayaa, waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer, waxaanan xogaal ka ahay deegaanka laga soo doortay. Deegaanka laga soo doortay waa deegaan aad u ballaaran, laga soo bilaabo ilaa meesha Riixira la yidhaahdo, la soo mariyo xuduudka Dabagoryaale Khaatumo, laga soo laabo ilaa meel lagu Hargeysa markuu ka laabto xuduudka Togdheer. Wuxuu ku joogaa meel imika inoo jirta 4 kilomitir gobolka Maroojo u jirta oo la yidhaahdo in Cadamey. Masaafada intaa leeg oo laga yaabo marka la isku celcelis ahaan ay noqoto ilaa 250 kilomitir isku weera, 250 kilomitir ayaan anigu xog ka hayaa. Masaafada intaa leeg deegaankaasi kuma hayo jawaabta uu wasiirku golaha ka bixiyey. Waxa qura deegaanka ku yaala waxa weeyaan soonaha gobolka Togdheer, ceelkii Riigaha ee weligiiba ku yaalay ilaa xukuumaddii si aad barre ee la yidhaahdo ceelka Riiga kaba dheere, oo haddii Ilaahay laga cabsado hal riig lagu kordhiyo riigaasna ay ku dartay shirkad uu ka mas-uul yahay ninka laa Shaqaas Cabdisalaan oo shay hay'ad khayri ah ceelkaasoo la sameeyey ilaa hadda 10 sano ka hor, iyo iminka oo uu ka socdo meesha lagu yidhaahdo jamacad ceenasho u dhow ee la yidhaahdo Balisguli oo hadda gacanta lagu hayo oo iyadana dembiye laga gaadhay kale Ilaahay wuu tirsan tahay. Labada ceel mooyaane deegaanka intaa leeg meel ceel saddexaad
laga taagay ama uu ka shaqeynayo anigu ma ogi mana jirto ummada reer Soomaaliland ee deegaanka taalaanada hadaan been ka sheego iyada ay marati fur doonta wax kan raacinaya ceelka aan maanta dhawayta ka hadlaynay markii golaha hawsha laga hadlayay ee ku yaala wadada Suryo ceelkaas waxa dhistay hay'ad leedahay Khadija Foundation waa riig weyn oo fiican riigaasi waxay noo sheegeen dadkii muxsiniinta ahaa ee dhisay riiga ku shaqalaha hay'adasi inuu wax yaro basiida u taagan yahay in ceelkaas horta ku saddex noqonayo ceelkaasi ma aha ceel xukuumadu ay shaqo ku lahayd hay'ad khayriye oo dad gaari wateen baa dhisay maxaanu ka dhixiyaa meel malaa beer u dhow in ceelkaasi maalintii dhaweeyto wateen hadalkeen ku darnay inuu u taagay solar ee maanta ayaan wareystay ceelkii wax laga qabtay baan idhi isuduwaha gobolka Togdheer ugu tagay baa la igu yiri haduu tagay kolley dee uu soo eegay baahiyaha iyo wuxuu u baahan yahay laakiin ilaa hadda wax laga qabtay isagana ma jiro sidiiba qabyow yahay.